dowlado badan ayaa mamnuucay inay dadku ku kulmaan goobaha waxbarashada, cibaadada iyo xitaa aroosyada si loo yareeyo faafitaanka cudurka coronaviruska. Amarkaasi wuxuu saameeyey aroosyada Soomaaliyo badan oo ku nool dalalka qurbaha oo doonayay inay aroosyo dhigtaan. Dalka Australia waxaa dhacday in aroos dhan 5 qof oo arooskii iyo aroosada ay ku jiraan ka soo qayb galaan. Suucaad Xasan iyo Maxamed Yuusuf ayaa doonayay inay dhigtaan aroos ay ka soo qayb galaan 400 oo qof, balse taasi ma ay dhicin. Dowladda Australia waxay mamnuucday inay bulshadu isu timaado, waxaana ka mid ah waxyaabaha la mamnuucay aroosyada. Arrintan ayaa Suucaad iyo Seegeeda Maxamed ku qasabtay inay dhigtaan aroos ay ka soo qayb galaan 3 qof. 5 qof ayay noqotay inaan aroos ku dhigano gurigeyga dhexdiisa, 5 qof waxay noqotay aniga, xaajigeyga, labadii malxiis iyo waliba qofkii muuqaalka noo duubiyay, ayay tiray Suucaad Maxamed. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ay arooskooda qorsheeyeen bishii January ee sanadkani, isla markaasina ay go'aansadeen in arooskoodu uusan baaqin iyadoo ay jirto caqabada ka timi cudurka corona. Sidii loo dhigan jiray ayaanu dhiganay, inkastoo uu qorshuhu noo baaqday, ayay mar kale tiri. Suucaad Xasan oo sharaxaysa qaabka arooska u dhacay ayaa sheegtay in arooskoodu dhacay si caadi ah marka laga reebo inaysan dad badan ka soo qayb galin. Qaabku waxa uu ahaa casho sharaf, ayaan samaysanay 5 qof ayaan ka soo qayb galay oo qof 6 xitaa ma jirin. 5 qof ayaa sidii aroos u dhici jiray u dhiginay, ayay tiri. Waxay Suucaad taa ku dartay in arooska labiska iyo wax walba oo kale labada aroos laga doonayay ay sameeyeen. Suudkii ayuu xirtay haajigeygu, anigu waxaan xirtay taajkayga. Laba manxiis ayaan soo kaxaysanay, manxiiska dhankiisa ka socda iyo manxiisada dhankayga ka socota. Waxaan shidanay sameecadihii iyo wixii oo dhan, ayay tiri. Suucaad Xasan ayaa dhanka kale sheegtay inay aad uga xun tahay in ehelkeeda iyo asxaabteedu aysan suuragalin in arooskeeda ka soo qayb galaan. Dhinac marka laga fiiriyo, aroosku waxa uu noqday si yaraha murugo leh oo asxaabtii iyo qoyskii aanu ku tala galnay kama ay soo qayb galin. Dhanka marka laga eego qarashkii ayaa baaqday, Suucaad Xasan ayaa farta ku fiiqday in marka laga eego dhankii qarashka ku bixi lahaa arooska ay u baaqdeen, waxay intaasi ku dartay inay qorsheeyeen in ka badan $200,000, isla markaasina ay qorsheeyeen 100,000 qof inay ka soo qayb galaan. Waxay sheegtay in lacagta iminka ku baxday xitaa ay ka yartahay $100. Suucaad Xasan ayaa dhanka kale fariin u dirtay gabdhaha kale iyagu qorsheynayay inay guursadaan, balse cudurka coronavirus dartii laga yaabo in arooskoodu dib ugu dhaco. Waxay intaa ku dartay in maadaama aan loogeyn waqtigu dhammaanayo fayraska corona, aysan gabdhaha iyo wiilasha dib u dhigan in aroosyadooda. Amse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Caalamiga Star TV.